guddida qandaraasada qaranka ee Soomaaliland ayaa maanta waxay si rasmi ah u sheegeen ku dhawaad 10 dhisme oo MCH ah oo lagu xanaaneyn doono hooyada iyo dhalaanka qandaraasadaasi oo laga dhisi doono gobolada Awdal Gabiil iyo Maroodi Jeex Togdheer Sanaag iyo Soolo hase yeeshee waxa qandaraasadaasi ay sheegeen guddida qandaraasadu soo xareystay 115 shirkadood oo u tartami doona mashruucyada ay maanta baahisay guddida qandaraasadu kulanka waxaa halkaasi goobjoog ku ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasada qaranka ee Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka agaasimaha guud ee guddidaasi iyo waliba xubnaha guddida qandaraasada waxaa iyaguna halkaasi goobjoog ku ahaa shirkadaha u tartami doona mashruucahan la fulin doono bilowgii hore waxaa halkaasi ka hadlay Nuux Maxamed Xuseen gudoomiyaha guddida qandaraasada qaranka oo isagu tafaasiil xoog leh ka bixiyay mashruucahan ay maanta baahinayaan iyo sida ay ugu tartami doonaan shirkadahaasi guddidu iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka mudane Muuse Bixi Cabdi saaka waxay soo bandhigaysaa 10 dhisme 10 MCH oo hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneyn doono 10 ka dhisme waxaa ku soo tartamay 115 shirkadood 10 ka dhisme waxaa laga kala dhisayaa gobolada Awdal Gabiilay Maroodi Jeex Togdheer Sanaag iyo Sool shirkadaha ku tartamaya 10 kan qandaraas waxaan u ballan qaadaynaa inaan si daahfuran aan u xulan doono shirkadaha ku guuleysta hadii Ilaahay ka dhigo dhankiisa isaguna waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasada qaranka Axmed Cabdirasaaq Diriye iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Maxamed Cabdi Xirgeeye iyo mas'uuliyiin kale oo iyagu ka socday shirkadaha soo xareysay qandaraasadani dhammaantoodna waxay iftiimiyeen ahmiyadda mashruucdani waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay shirkadaha soo tartamaysa inay ka dhex muuqdaan dhalinyaro fara badan oo kuwii dalka wax ku bartay oo ku soo dhiirtay maanta inay u tartamaan qandaraaska dalka iyagana waxaan u rajaynayaa wanaag waxaana halkaa ka soo baxaysa kalsoonida ay shacabku ku qabaan dowladooda iyo isku xidhaanta waxaan sidoo kale halkan iyaga iga muuqda gudoomiye oo ino sharaf ah shirkadley soo tartantay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad oo ku guul daraysatay inay guuleystaan maantana soo tartamaya waad garan kartaa nin laba jeer ama saddex jeer ku guuleystay qandaraas oo markii shanaad ama markii lixaad uta inuu soo tartamo si uu guuleysto waxaa halkaana ka soo baxaya kalsoonida ay shirkadleydu ku qabaan guddida iyo nidaamka hufnaanta ee qandaraaska dalku uu marayo taasina waxa weeye waxay sharaf u tahay guud ahaan guddida qandaraasada qaranka iyo xukuumadda hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland tani markaa maanta waxa ay barqaati cad ka tahay sida xafiiska dadku kalsoonida ugu qabaan inay 10 mashruuc ka soo qayb galeen 110 qandaraas qaatay waxaan qandaraas qaatayaasha ka soo qayb galay halkan ugu bishaareynayaa inay hawshu hadda wixii ka dambeysa ka sii badan doonto iyadoo ay hay'adaan awl halkan xafiiskan hoos iman jirin ay iminka hoos iman doonaan annagoo ah shirkadda Samatarisk Construction waxaanu ka soo qayb galnay guddida qandaraasyadu qandaraasyada ay baahiyeen waxaanu doonaa inaan calafkayga ka qaadno sidii aan hadaanu helay hadii kaleba inaanu yacni waxaan balayeynaa Ilaahay karjeen waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno tartanka guddida qandaraasyadu baahiyeen tartankaasoo ah aanu arkano mid fair ah oo cadaalada isla markaana aan ku qanacsanaan doono wixii ka soo baxa inaanu hambalyeyno waanaanu ku kalsoonahay guddida wixii go'aanay soo saarto dhammaan dhismayaashaas oo dhan oo miisaaniyadii sanadka ku jiray waxaanu doonaynaa inay sanadka fulaan oo isla iminka marka la helaba haddii aan la yidhaahdo ee lasoo wada dhagax dhiga ay dhismaana insha allah biidmillaah taasi waxa weeyaan siyaasadii qarankan siyaasadii wasaaradda horumarinta caafimaadku ee ahayd in kor loo qaado adeegyada caafimaadka ee bulshada iyadoo hore aynu halkan uga baahino inuu dhisnay 11 MCH oo hore sanadkii hore maantana waxa aynu dhisaynaa 10 MCH tiradaasi waxaad arkaysaan inay boqolkiiba 30 ay isla ka noqonayso xanaanooyinkii hore dhisnaayo waddanka labadan sano qulo keliya wa Khalid Yusuf Hassan Fantastic Television-ka gobonimo Hargeysa.